sub county ya Wajir South. Hii gari ya pili 08 CG. Gari ya tatu inaelekea sub county ya Eldas. Barsaabka ismaamulka Wajir Ahmed Abdullahi Jira ya maanta dafuray talaalka xoolaha gaar ahaan riyaha iyo sidoo kale idaha. Talaalkani ayaa lagu wadaa in uu socon doono muddo 10 cisha waxa uuna gaari doonaa guud ahaan deegaanada ismaamulka Wajir. Meesha waxa suu dhimaane waxa la bilaabayaa in la talaalo حولا وأما غشين فرح سما وحير وحالة تلالة قيل هادو حالة تلالة إذي هي إيو أرغي وحان لغا تلالة وحلي رادة ديف ديرا إي جيس دور إن أي داوة دان إي تلال كان أي مارتي نوسو هغا جيسة أو نو كنت مدك اللي قفن آقا وحاو بشارينا أو مهندقينا shantiisii sano ka hor waagi shantiisii sano umbaan abu macna talaal fiican oo xoolaha la talaala aan helnay haddana maanta talaalka amal ayaan helnay waxaan ku codsanaynaa sidii aasmaarta waaninjigu ugu fikira oo daawada ugu fikira oo xoolo dhaqatadaas ugu fikira inaad siyada iyada ah annagoo ku kalsoon aad shaqadii idaad u wada asaga iyo wasiiradiisa iyo biyasaashiisa iyo shaqaalihiisaba gabanaha ismaamulka Wajir ayaa dhanka kale shacabka ugu baaqay inay isu diiwaangeliyaan caymiska caafimaadka ee loo yaqaan SHA. Arrintii kale oo raba inaan ka hadlo waxa way wax la yiraahdo SHA. Hadda waxaa socda registration diiwaangelis SHA. Soomaaliya waxaan ii sheegayaa NHIF waa dhammaatay. NHIF waxay u dhimatay musuqmaasuq. Musuqmaasuqa waxaa ka mid ahaa kaarko ninkoo shaqaalo uu qabo ayaa la rabaa qabiil ilaalin laga daaway. NHIF waxay u dhimatay saas waay. War kaarkaadii sii. Qafaa istaan laga yeelay kaarkaadii sii. كاركي شغالية غفر بلو استعمالي لعقتا استالله شيغانا انا شايف كغادنا يعني انا شايف وحي هاي سوي سكين وي هاد وحي والا بدلي وحالي يري كار كان هدابا لغا مارمين غفر بلو لسيو كار كان هدابا لغا مارمين او بري غفك شغالة للو وذاقي دونا كان شغالة هاي سني كانان هاي سني كل ما شاق لينو شا هداد قشيد ood xanuunsatid ood operation u baahatid amas daaweyn u baahatid kharashka kulligiisba hadduun ahayn badidiis waxaa qaba insurance kaas ayaa qabaya wigan dr daahir soom wuxuu ii sheegay maamo la abreshime oo lagu sameeyey procedure qalliin u baahnay boqol iyo labaatan kun kina ay ogolaatay SHA inay bixiso sababtoo ah waxay qabtay insurance-ka SHA. Ugu dambeyntiina gabanaha ismaamulka Wajir ayaa sheegay in weli ismaamulada qaar aysan shaqaaluhu weli mishaaraadkoodu aysan helin taas oo uu dowladda sare uu ku dhaliilay. Bishii waxaan ku jirnaa 11-aad. lacagta ugu dambeysa oo qaarkeed hadda weli aan soo dayn haynana waxa way TB8-da maalin walba bangigan baryaynaa war bishaanu keliya noo deeya mishaarki bishaan noo deeyo mishaarki bisha 8-daad waan bixinne kan 7-daad waan bixinne kan 9-daad waan bixinne kan 10-daad waan bixinne lacagta ugu dambeysa oon helnayna waxa weeyaan mid hadda bisha 8-daad la soo daynayo marka devolution looma samaynin in gabanayaasha maalin walba ay banuugta ay baryaan oo ay dhahaan maar lacagna si aan mishaar ku bixino
هر وحي قاري سان دان شغالك لا تقل سند كي لبات ودولة دا كاونتي ووجير وهقامينا يا أحمد عبد الله جير حول دقتة دا اسمها ملك ووجير يودر تد داوين لغة تلالي عدورة دا كدعا حولها قارهان أريغة يولوضا كدي مركي عبشد دوينها إماتي أي وحاين سيدو كلي دولة دا سيدك دقاه أي وسو إبسي حول دقتة دا داوين كفلان حوله دا عبد الرحمن معاوية وربا انت استا بريغة اسمها ملك ووجير